Al-Shabaab waxa weeye run ahaantii dhagarta marka laga reebo uma barbardhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uma barbardhigi karaan. Waxyaalaha ay tababarta ka doonaan waxaa ka mid ah sida miinooyinka iyo isqarxinta marka laga reebo uma barbardhigi karaan. Markay maqleen awoodda militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49 ee fadhigiisa magaalada Baar Dheere way baqdeen, way carareen, adigu meesha ay haysteen oo ay joogeen oo canshuuraha ku qaadi jireen ilaa 10 kilomitir oo dhankaas ku dhaafeen. Marka iyana haddana waan ku raad maqannaa insha Allahu tacaala, nawaaxiga Baar Dheerena waan ka horoon doonaa haddii Allah uu dalo ogolaado.